أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوا دوا ورقه دورنمي على سيده ميديا فضلا نادا نقو عصبتا سبسكرايب ساركم بالك فرو دوا ورقه يغو دنبي يوا دورنمي احد قضبه حساسيه اي نوصا سعود فضلا نلا جوك حق حساسيه عيدن كدولته فيدرالكا سوماليا او ديغان عصب كلا وريغا وركاسي على الشباب دغال خوغنا كو قاداي خليبان مهد صلاهدي اي خليبان فقي او كهدلي ليس كو سو مغعاوي رئيس الوزراء روبلي ان كو هري خليبانه معارضه اي كاتيرسان غولها شعب كان سيده كرنا كو جيره حزب يو بي دي اي مدحوينه حسن شيخ محمود هوغاميه ايا سو دويي gudiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee raisul wasaaraha roble magacaabay xilibaan maha salaad ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku dalbaday in lala shaqeeyo raisul wasaaraha roble iyo kooxdiisa si doorasho loo dadar geliyo waxaan ugu hambalyeynayaa raisul wasaaraha roble si xidda iyo dhameystirka gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee uu ku dhawaaqay waxaana codsanayaa in lala shaqeeyo raisul wasaaraha iyo tiimkiisa si loo dadajiyo qabsoomidda doorasho hufan oo loo dhan yahay ayuu yiri dhanka kale xilibaan axmed macalin faqi ayaa isna soo dhaweeyey waxaana uu ku sheegay talaabo hore loo qaaday oo la wada sugayay isagoo intaasii kadib hoosta ka xariiqay in aysan dhamaanaynin tabashada balse ay tahay in lagu qaato raisul wasaaraha gudiyada uu magacaabay dadaal dheer iyo kala hufid kadib raisul wasaare maxamed xuseen rooble wuxuu soo saaray liiskii gudiyada doorashooyinka ee la wada sugayay tallaabadan oo horseed u noqonaysa in dalka uu aado doorasho xor iyo xalaal ahi raisul wasaaruhuna uu ka soo dhalaalo ballanqaadkiisa ayuu yidhi xildhibaan faqi dhinaca kale wararka naga soo gaaraya gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka militariga soomaaliya iyo al-shabaab uu ka dhacay duleedka magaalada dhuusmareeb dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay howlgallo ku qaadeen deegaanka orshe oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda al-shabaab waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan saraakiil ka tirsan qaybta 12aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda argagixisada al-shabaab sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay dagaal kadib la wareegeen gacan ku haynta deegaanka orshe oo hoostaga magaalada dhuusmareeb ee caasimadda galmudug ila dadka deegaanka ahi ayaa sidoo kale sheegay in haatan ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha deegaanka islamarkaasina ay ka samaysteen fariisimo culus xaaladda ayaa aad u kacsan waxaana jira cabsi laga muujinayo inay dagaal rogaal celis ahi soo qaadaan kooxda argagixisada al-shabaab weli ma jirta wax hadal ahay oo dhinaca al-shabaab ka soo baxay oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya si kastaba muddooyinkii dambe al-shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan deegaanada galmudug oo ay ugu horeyso caasimadda maamulkaasi dhuusmareeb dhinaca kale raisul wasaare maxamed xuseen rooble oo shaaciyey liiska dhammaan lixda guddi ee doorashooyinka dalka raisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa dikreeto ku magacaabay guddiyada maamulada doorashooyinka labada gole ee dowladda federaalka soomaaliya iyo guddiga xalinta khilaafaadka roble ayaa magacaabay kow liiska guddiga doorashooyinka heer federaal laba liiska guddiga xalinta khilaafaadka saddex liiska guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed afar liiska guddiga doorashooyinka xubnaha soomaalilan shan liiska guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga lix iyo liiska guddiga xubnaha dowladda federaalka ku darayso dowlad goboleedka si kastaba ha ahaatee mucaaradka qaar ayaa soo dhaweeyey magacaabista uu magacaabay raisul wasaare maxamed xuseen rooble guddiyada doorashooyinka lama oga sida ay wax noqon doonaan hase ahaatee rooble ayaa dhexda u xirtay in doorasho degdeg ay ka dhacdo dalka lixdankii habeen ee la qabtayna inta badan waa ay baxday islamarkaasina waxaa macquul ahay in wakhti lagu sii darsado fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor oo si weyn uga xanaajiyey taageerayaasha madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo taageerayaasha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa si weyn uga carooday tallaabo uu qaaday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor arrintan ayaa timid kadib markii uu qoorqoor soo magacaabay afar xubnood oo ku beddelay shantii xubnood ee laga saaray guddiyada galmudug ee doorashada isagoo xubnaha uu magacaabay ay ka mid noqdeen laba xubnood oo taageersan mucaaradka siiba raisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre guddiga xukuumadda u saartay kala shaandhaynta xubnaha cabashada laga keenay ee guddiyada doorashada ayaa meesha ka saaray xubno uu ka mid yahay cabdiweli nuur faarax oo si weyn uga dhowaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo iyadoo madaxweyne qoorqoor uu soo magacaabay xubno ay ka mid yihiin ayaan cabdiraxmaan maxamuud
iyo mahad cabdillaahi maxamuud oo la sheegay inay ahaayeen gacanyarayaasha qayre iyo xildhibaanada beesha murusada ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka soomaaliya taageerayaasha farmaajo ayaa degdeg cabasho uga keenay arrintani waxayna warbaahinta ka cambaareeyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyagoo ra-iisul wasaare rooble ugu baaqay inuu arrintani soo fargeliyo baraha bulshada ayaa waxaa qabsada taageerayaasha farmaajo oo si weyn uga soo horjeedo ugana naxay in guddiga doorashada galmudug lagu soo daro xubno ay ka mid tahay ayaan cabdiraxmaan oo si weyn loogu yiqiinay dhaqdhaqaaqii loogu soo horjeeday muddo kororsiga farmaajo waxaa guddiyada doorashada ee maamul goboleedka galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ku jira ka mid ah xubno ay soo magacowday madaxtooyada soomaaliya iyo taliyaha nisa oo taageersan farmaajo laakiin waxaa soo baxday in shaqhsiyaad kooban ay cabsi weyn ka muujinayaan taageerayaasha farmaajo madaxweyne qoorqoor ayaa warar soo baxaya ay sheegayaan inuu heshiis hoose la galay dhinaca mucaaradka taasoo keenay inuu xubno caan ka ah mucaaradka ku soo daro guddiyada doorashada ee galmudug si kastaba ha ahaatee dhowr xubnood oo taageersan mucaaradka ayaa gilgishay taageerayaasha farmaajo dhinaca kale safiirka dowladda kenya ee soomaaliya lucas tumbo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya iyada oo fulinaysa heshiiskii ay la gaartay dowladda federaalk soomaaliya lucas ayaa muqdisho ka maqnaa in ka badan lix bil kadib markii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo horseeday inay safiirada kala qaataan imaanshaha safiirka kenya ee muqdisho ayaa imaanaysa kadib markii labada dowladooda ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed waxaana la filayaa in dhowaan dib loo furo safaaradda soomaaliya kenya iyo soomaaliya ayaa 16-kii bishan ku heshiiyey in si deg deg ahi loo furo safaaradaha labada dowladood kadib wadahadal dhanka teleefoonka ahi oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda kenya omamamo labada wasiirba waxay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si deg deg ahi dib loogu furo labada safaaradood ee soomaaliya iyo kenya ee muqdisho iyo nairobi waxayna ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya wasiiradu waxay muujiyeen rajo weyn oo ah in la hormariyo ganacsiga amniga iyo xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya sida lagu shaaciyey qoraalka ay wadahadalkaasi ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya dhinaca kale al-shabaab oo mar kale weerar xooggan ku qaaday ciidamada dowladda ee saldhigga ku leh deegaanada biyacad ee gobolka shabeellada dhexe al-shabaab ayaa weerar madaafiica ay ku qaaday ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan walow aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay madaafiicda al-shabaab ay ku qaaday saldhiggaasi ururkaasi al-shabaab oo kordhiyay duulaanka ay ku hayaan sanay cabdulle iyo shakhsiyaad cusub oo halkaasi difaac kaga jira weerarkii maalin dhoweed ayaa waxaa ku dhaawacmay taliya sanay sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan dagaalyahanada al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday saldhigga ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaanka biyacadde ee gobolka shabeellada dhexe al-shabaab ayaa u muuqda inay si gaar ah u doondoonayaan sanay cabdulle waxaana la sheegay in weligeed uusan weerar ismiidaamin ahay ka dhicin shabeellada dhexe iyadoo arrintani dadka qaar ay sheegeen inay tahay mid siyaasadaysan oo gacan ka helaysa hay-adda nisa nabadsugidda uu hogaamiyo fahad yaasiin si kastaba ha ahaatee sanay cabdulle ayaa ahaa ninkii ka soo horjeeday muddo kororsiga farmaajo isla markaasina ciidamo badan soo geliya muqdisho hase ahaatee saldhiggiisii ayaa iminka ururka al-shabaab markii saddexaad weerar ku soo qaadeen dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka